maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa si wada jir ah saaka u dhagax dhigay librarygii labaad ee Burco yeelan doonto, kaasoo laga dhagax dhigay qayb ka mid ah khayriyadda magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco, ganacsatada iyo qurba joogta Soomaaliland waxay ku baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha librarygan labaad ee Burco yeelan doonto. Librarygii labaad oo aan filayo insha Allah inuu noqon doono library baaxadiisu aad u weyn tahay, dowladana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddidii Burco library ee intaa daba socotay dhowr sannadood ayay arrintan ina soo socotay. Anigu haddaan ku hadlayo magaca qurba joogta reer Togdheer, in badan ayaanu arrintan soo wadnay. Maasha Allah, alxamdulillah baan leenahay inay maanta noo hirgashay oo dowladdiyo isu dhanina ay maanta halkan u dhagax dhigayso reer Togdheerna. Waxaan leeyahay dhalinyaradeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheedana inay ka soo qayb galaan contributionka loo sameynayo Burco library. Dhalinyaradana waxaan leeyahay tacliintu waa horumarka. Tiin cid kasta oo kasoo shaqeysay in maanta loo dhagax dhigo dhalinyarada iyo dadka waxbartay librarygii labaad ee Burco, waxaanu leeyahay aad baan usoo dhaweynaynaa adigoo aniga ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan idinku hambalyeynaynaa maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka, qurba joogta iyo cid kasta oo hawshan qaban qaabisayba, iyadoo madaxdii gobolkuna xaadir tahay oo inoo dhagax dhigayaan muddo badan rajo aynu sugaynay. Ka dhalinyaro ahaan unbaan anigu maanta leeyahay aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawsha soo gashay oo dabada ka riixday qurba joog iyo qolqol joogba. Mahad gaara waxaan siinayaa dhalinyarada Burco oo in badan marka meelaha isugu nimaadno markasta waxay dhahaan dhul baynu la anahay. Dhalinyaro dhulkii maanta waynu helay, waxaan baahanay un inaguna inaynu qaybteeni ka qayb qaadano. Ayaalo, aqoontu waa shay muhiim weeye, war aqoonta ha lagu dadaalo, ilaahayna farayo. Sheegayaa horta marka horeysa nimanka bixiyey ee ku deeqay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dadka ku ballan qaaday inay dhisaan oo iyaguna ka qayb yihiinna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro iyo qof kasta oo kasoo qayb gala. Waxaan u sheegayaa qurba joogta iyo maxay ahayd qolqol joogta iyo baacmushtariga iyo qof kasta oo wax kari kara oo khayr raba waa sadaqa jaariya. Farxad weyn bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo madashan lagu dhagax dhigayo laabariiriga labaad ee yeelanaysa magaalada Burco. Waxaanu garanaynaa muhiimadda iyo qiimaha ay ardayda u leedahay rugta noocani. Arad ahaana diyaar baan u nahay inaan kaalinteeda ka qaadano hadii la haydhaahdo marka dhismuhu dhammaystirmo. Dadweynaha reer Burco ee danaeyay dhalinyarta danaysa laabariirigan cusub oo ah kii labaad oo maanta walqashiisu halkan tahay goobtan maanta la taagan yahayna, Burco way garanaysaa asalkii hore qadiibiga ahayd waxa weeye khayriyadii weyneed ee magaalada Burco. Naanu ku dhagax dhigi doono librarygii labaad ee ay Burco yeelan doonto. Library hore ayaa jira halkaasii Yuusuf ku yaalla, dhalinta halkaan ay gacanta ku hayso laakiin yar oo aan baahida loo qabo library aan dabooli. Librarygan waa librarygii labaad buu noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Togdheer iyo gobollada kale baan waa ku intifaacin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Taaganahay imaanta librarygii aan ka dhagax dhigayna waa khayriyadii hore ee magaalada Burco. Waxaan ugu talagalay inaanu laba shimbirood dhagax ku wada dillo iyadoo aan laga saaraynin magacii khayriyadda meesha laga saaray. Oo in ka mid ah oo xaggan u soo jeeda khayriyaddina loo isticmaali doono ayaa dhismahan wuxuu noqon doona dhismo laba dabaqa haddii Ilaahay ka dhigo oo sare oo loogu talagalay dhalinyarada iyo dadka wax akhriya inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxa maanta farxad gobolka Togdheer u ah, degmada Burco u ah, inaynu librarygii labaad ka samayno khayriyaddii Burco oo inoo mataanaysay oo geesna khayriyaddii ka ah geesna library ka ah aynu dhulkaa ballaaran inay ku fadhido aynu ka faa'iidaysanay gacaynkaa tahay. Waxaa inagu waajiba dhalinteenna inaynu u baadi doono meeshay wax ku akhrisan lahayn. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayay in miisaanka xasanaadka ugu daro inta qurba jooga ah ee u sacyiday ee hawshan gashay ee ka soo shaqaysay iyo qolqol jooga ku ayiday intaba aad baan ugu mahadnaqaya degmada iyo golihiisa deegaanka iyo xogayiisa buqcaddan keenay in laga dhigo librarygii labaad. Fadlan, Fadlan Fashion Star TV magaalada Burco.